gaariga waxa saaran in jirnaal ku dhaawacmay hal qof meedo gudaha ku jira hadii waa laga soo saarayaa mootada inta ku dhex jirta lama sheegin laakiin maama ka dhaxqeelnays maamada si ku dhaxqeelnays mar dambe ka aams bajaaj gaasan u jeedi wiilka wada ila iska boodi oo as ordelaagis dad kale ilay saarna ila tahay iyo wiil meed meeshaan hadii yaal waxaan u maleeynaa qof meeshaan maraya ina si yahay waxaan idinkala soo hadlayaa waddada ka timaada suuqa beerta isla markaana timaada afisiyooni dabcan halkan waxaa ka dhacay shil aad u xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac gaari weyn oo nuuc xamuulka qaada ah isla markaana aad culays u siday ayaa waxa uu halkani ku jiray bajaaj iyo sidoo kale gaari raaxa ah oo ay saarnaayeen labaduba dad shacaba waxaa la sheegay in bajaajka iyo gaarigu ay saarnaayeen dad shacaba oo u socday dhankan iyo xamarweyne gaarigan oo hal mar firingoostay ayaa waxa uu saameeyey labadaba halka bajaajka uu la aaday dhinacan iyo markaasi derbiga ee laamiga xiga halkaas oo laga soo badbaadiyey hal qof oo dhaawac ah halna halkaasi uu ku dhintay sidoo kale dadkii gaariga raaxada saarnaa ayaa iyaguna dhaawacmay wax dhimasho ah maysan ka dhalan waxaa la sheegay dadkii ku dhaawacmay halkan in loo qaaday isbitaal madiina ciidamada ammaanka ayaa durbaba halkan soo gaaray kuwaas oo isku dayayay durbaba dadka ku hoos jira ee gaariga hoostiisa in ay ka soo saaraan qaar ka mida dadkii aan halkan kula kulanay ayaa nala hadlay iyaga oo inoo sheegay waxyaabaha ay indhahooda qabanayeen mooto bajaaj waa marka qaata mootada bajaajka gaarigan waxaa saarnaay gaarigan kale marka mooto bajaaj iyo laba gaari waa gaariga waxaa saaran nin jirnaala ku dhaawacmay hal qof meeda gudaha ku jira haddii waa laga soo saarooyaa mootada inta ku dhex jirta lama sheegin laakiin maama ka dhexqeelinays maamada siay ku dhexqeelinays marka dambe waa ka aams sidaasaa wax u arkaanay wallahi khasaara hadda lama sheegi karo laakiin hadda indhehe waxaa saaro ila uloogyahay hal qof meed ah iyo hal qof oo dhaawaca dhaawaca waa la qaada laakiin meedka gudaha ku dhex jira wiila hadda la soo saarooya gurma degdega loo fadinaya marka xili salaadan u socda aadi anigoo dhankaasan ka imaaday baawarkan waxaan arkay oo bareega soo goostay oo mooto oo soo jiidaayo indhehe waxay qabteen wax kaloo ku jira ma sheegi kara bajaajkaas baawarkaan in sarkaala saarnaay waa laga bixiy bajaajkaasaan u jeedi wiilka wada ina iska boodi oo as ordelaagis dad kale ilay saarnaa ila tahay mafahantaad iyo wiil meed meeshaan hadii yaal waxaan u maleynaa qof meeshaan maraya ina si yahay asa dhan waa jijaban yahay ana waa fiiri waa dultay intaan keliyan ka aqoonsan maanta masiibadaana waddadan ka dhacday taas sababteedana waxaa iskale jikaboontahan oo mar walba oo waxaa lagu samaynaya baaritaal mafahantaad oo waddadii laisku xayiraayo waddadii isku xayirmaa baawurtan wey oo xawliga oo ku soo socday iyo bajaajkan oo war u maqlayni waxyaa isdhex galeen adi intaan arkaya intaasay ahaaday sidoo kale gudoomiyaha degmada waaberi ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay isagoo inooga faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen dhagaxaantan hoostooda rabnaa inaan qaadno oo ambaarno marka dadka hadda dhimashadu waa hal qof oo dhimasha iyo laba qof oo dhaawace intaasa ilaahay noogu yasiray wixii kale waxaa faahfaahin dib adinka soo sheegi doonaa waxaan rabaa marka gurmudkii aa socdo gurmudkaa qeyb qaadano aan isku gurmino gawaaridan dee maanta ka hadlayni inay afar saac habeennimo ay socdaan waxa waaye qaladka waa gawaaridan waaweynka maalin walba saasay isha u dhacaan laakiinse waa lala xisaabtami doonaa insha allah taraafikadan ku wareejinay marka waxaa waaye musiibaha meesha ka dhacday aan isku gurmino dadka shacabka waxaa dhagaxaanta in la qaado baawarka in la gediyo wiishaan dalabnay gobolka waa noo yimaadeen qara allah siiyo taraafikada iyo gurmudka gobolkiia noo yimid hooshana ilaaha noo fududeeyay hadda waa ku guulaysnay ootadii waa soo bixnay gaarigii waa ka kor qaadnay gaarigii weynaa alxamdulilah ilaaha noo yasiray shilalka nuucaan ah ayaa muddooyinkii dambe waxay ku soo badanayeen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaan ma haysataa kilib safiic cismaan cabdulle dalsan tv muqdisho